joogtay deetana baydhabo u guuday. Ulajeedadeedu inay ahayd yaan dowladda lagu curyaamay dowladdu horta haysku soo dhisto gobollada iyadoo dhisan oo awood leh, awood ha ku tirtay Muqdisho in ulajeedadu ahayd inaad fahamsan tahay la tahay. Dee intaanu hawsha ku jirnay oo dowladda awood u yeelaynay oo hadba gobol degaynay, wixii Muqdisho ka dhacay waad ogtahay. Warlooradii iyo nimankii maxkamadaha la baxay dagaalkii ballaarnaayo ka dhex dhacay waad ogtahay. Warlooradii in halkaa laga adkaaday oo magaciisa waad ogtahay. Annagu dagaalka maana rabin, war hala joojin aanu lahayn dagaalka. Haddayse joojin waayeen oo warlooradii laga adkaaday, dee halkaanu laba cadow la dagaali lahayn, mid unbaa soo haray. Kii kale xataa waxaanu isku daynay iyadoo aan la dagaalamin in wadahadal wax lagu dhammeeyo. Waa tii kartuum saddex jeer lagu shiray. aakhirkii maxkamadii waa nagu gacansayday oo diiday nabad in wax lagu dhammeeyo. Deeta iyagaa nagu soo duulay. Haddii ay nagu soo duuleen, way isdaafacnay. Awood baana Muqdisho ku tagnay, kuna joognaa haddeer. Taas waa waxqabad weyn, horta waxqabad weyn oo ballaaran weeye. Way caasimadii oo Muqdisho ah baa dowladdii xarun u ah oo ay ku shaqaynaysaa oo awooddeedii taal. Maxaa kale oo intaa ku soo raaca? Midda labaad, waa dib u heshiisiintii ugu weyneyd oo qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee iswada dilay oo colloobay. yaan inta Muqdisho isugu keennay oo caasimadda isugu keennay oo heshiisiinay, waxay soo saareen go'aamo dhaxalgala. Go'aamadaasoo haddeerba yacnii arrimaha dowladdu ay runtii ku hiranaysa ee ay tixgelinaysa ay rabto inay hirgeliso ka midaba ka soo baxay. Haddeer dowladdu iyadoo haddana abnigeeda iyo waxeeda ilaashanaysa, nabad bay ka shaqaynaysaa in wax lagu dhammeeyo sidii bilowgiiba intaana la weerarin aanu doonaynay. Waxaan rajaynaynaa inaanu ku guulaysanaa. wixii nabadda diidana ee Soomaali iyo adduunkuba waa nala arki doonaa, waana nala garaabi doonaaba ila tahay. Laakiin waxay ila tahay mucaarad badan iyo annagu inaan israaci doono. Ciidamada Ethoobiya madaxweyne goormaas leedahay ka baxayaan Soomaaliya? Ciidamada Ethoobiya wuu iskama soo gelin annagu u yeernay. intaan u baahanahayna waa joogayaan hadaallayn. haddaanay dadku raalli ka hayna? dadka la weydiin maayo, dadka madax baan u nahay. dowladda Faransiiska dhowaan madaxweyne waxay soo qabqabteen dad ay burcad badeeda oo joogay xeebaha Puntland oo hore u qafaashay markab Faransiisa. dhowaanna waxay kusoo weydiisteen inaad siisid ama ay ka codsadeen fasax inay dadka ku xukumaan waddanka Faransiiska. arrintaa weli raalli ma ka noqotay? mise lagula soo hadlay oo lagula soo xiriiray? madama nimanka laga soo qabtay bad biyaha Soomaaliya meel ka baxsan oo ay markabka Faransiiska ku afduubeen, dembiga ay ku galeen meel biyaha iyaga ka baxsan. walow markii dambe Soomaaliya gudaheeda nimanka laga qabtay, annagu markii horena Faransiiska annaga awood u siinay inay weeraraan oo xoog ku qabtaan nimanka, waayo annagu wax baddii noo ilaaliyo oo awooda aan weli samaynay baan jirin. baddii Soomaaliyana in la mari waayo oo burcad ka kacdo oo markaa adduunkii oo dhan ku dhibaatoodo oo ganacsigii istaago oo kulyoon dadka intaa maraakiibtooda la afduubo baad laga qaado oo lacag laga qaado waxaa raalli kama noqon karo. waxaas waxa weeye waa crime culus Faransiiska annaga awoodda inay ku qabtaan siinay. haatanna international law wixii uu ogol yahay, dee ma diidayno wixii international law ogol yahay waa international law. waxaana siinaynaa authorization, laakiin waanu la joogaynaa. safiirka jooga Baris baa la joogaya, sharciyaqaanadayadaa la joogaya. ha qaadeen markaa iyo maxkamadda. dadku waxay yidhaahdaan Cabdillaahi Yuusuf ma dhaqaale jecla, laakiin waa nin aad u xukun iyo madaxweynenima jecel. madaxweyne, may soo haysataa inaad tahay nin sida dadku sheegayo aad u xukun jecel? adeer dadku waxay doonaan bay odhan karaan, laakiin waxaan u ogahay inaan tuug ahay. dhaqaale ma samaysta, haddii u jeedaan tuug maaha, dee waa mahadsan yihiin, mana ahi runtii tuug. inaan dhaqaale samaysto iyo inaan waajib ummadeed oo isaaran oo la ii xilsaaray inaan ummadda wax u qabtaan, dee waa la isku imaan karin. xukun buu jecel yahay ninka lagu yidhaahdo, dee waa ninkii dictator, anigu dictator maah. haddii aan doorasho ku imaado oo doorasho lay doortii ku joogo, dee nin waliba inuu baawarka joogo oo sharaf yeesho oo magac leeyis wuu jecel yahay, taas ceeb maaha. hadday saa u jeedaanna, dee waa i ammaanayaan haatan caayimayaan bay la tahay.